تي قدرتك شخيصه ايت ما انت الجو بوينت 5 موبايل كي حارانا سكيه كون يلا ب 100 دولار او هي 400 جويسا 10 كينتال اي شيخ كليه اه كلشي مال ايغما باقنين لكن اني سوق انت جوقت ناكت او هانتي بدر هانتي كباب اني هو dukaamadii ku yaalay halkan waa ay gubteen kadib markii xalay dab xoogan oo qasaare aad u xoogan geystay uu ka kacay halkan oo ah suuqa jiidada ay ku yaalaan dhabarka dambe hotel weheliye ee degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir halkan waxa ku ganacsan jiray dhalinyaro kala duwan iyo sidoo kale odayaal iyo haween oo halkan ku iibin jiray bagaash qalabka maacuunta iyo qaybaha kala duwan ee raashinka dab halkan ka kacay waxa uu geystay qasaare aad u baaxad weyn waxaana la kulanay qaar ka mid ah dadkii dhibaatooyinka ay gaartay oo iyagu qadirta Rabbi aaminsan la hadlay waxayna ka hadleen dabkan sida uu u kacay fariin ayayna u direen ganacsatada wax haysta iyo bulshada guud ahaan iyo dawladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo wax ka qaban karta dhibaatadan laakiin aniga suuqa inta joogto naagta u hantida badan oo hantida ka baabad aniga gurmad gurmad ku aan ku hadlay anaga waxaan soo wiil booliis ah ila socda aniga booliiska gacanka laga soo wacay waxa la yiraahdo suuqa hotel weli hoostiisa daba ka qarxay la yiraahday dariskigu ah wiilka daba qarxmiya soo wacay safiya xaafadina dabka qarxo dhahay aniga asiga asal iimaanay asigii yaa wacay ninka booliska wuxuu wacay laamaha amaanka wacay marka iimaaneysiin dabka ilaa dabka leenkaan ku holcay marka iimaaneen laakiin lama soo gali karin inta holacaasan u socdo holacaasan u soo baxay dukaan bagaash dhuxul raashin ayu nooc kulli waa gadaay baastada cuntada aan gadaay ka mid tahay waxaa ka mid ahay digirta qamadiga sidii raashinka caadiga bagaashka dhuxul maqaasiin dhuxulaad gadaal aan kulahay qaybta gadaal oo isnagu gubtay inta laakiin waxay ahayd dukaankii macnaha kan dukaankii waa dhuxushana gadaal ay jirtaa dhuxush waa iga gubatay dukaankan uga gubtay labada way isla gubteen damisiyoodana deeran iyo dowladda ambalaasana deeran alxamdulillaah yoon ilaahay qaar siiya marka qudaarteen oo gubti miisaskeena oo gubdeen walaalkii muslim ahayd suuqan jiidan la kama gacay kulli noo gubdan alxamdulillaah ilaahay sumaad la shukr allah muslimiinta walaalka aan horta markan koreyta wayno daranya farastiyaano daran ilaahay wiinu ahayda ay gaaladaas allah ka dul qaada tan lamaad nuun lan ka walneen tara kor walaalana ma la dawladana inna caawiyan kun iyo 200 dollar oo hay 400 guysa 10 kintal 400 guysa ha waa iska qadar rabbi waa iska qadar rabbi marka dabku uu kacay xagee jirtay markii uu dabku kacay waxaan joogay meel la yiraahdo hadii alle ku raahin aargada dayn ila agteedan deganahay meeshaas aan leega soo wacay mootan soo qaatay wixii oo hadii alle ku raahin gubtaan amid oo dabdamis u taagan yahay intii hadii alle ku raahin yahay aniga aan u soo xageeyo geeska ha gubatay laba tabaka ayaa ka caymatay suuqa dhan oo hoogaa ayagana wax dhan loo gaareen marka alxamdulillaah wixii ilaahay keenay waa alxamdulillaah hay-adaha sharafta leh iyo muslimiinta haddii alle ku roon yahay waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gurmadaan hantida ee badanaa ay soo gelisay waa qofka ugu hantida badan oo meesha ugu gubtay inkastoo nin walba tiisa u weyn tahay islaantan dariskeena hadda waa u jeetay neef geel hilibkiisa halkaas uu ku baabaa oo xaafada lagu qaadi jiro rubac camal ahay dhuxushu waa kahay ilaahay kuma sugin dameesha qudaarta kulli waa baabaaday waxaa laga rabaa haddaba dadku dadweynaha fiirsanayeen dadku way isla dhasheeneen inay istaakuleeyeen intaas oo keliya u sheegi lahay roobay ka taxadiraysay daba imaaday qadarta alla waay marka adiga tasheesidna alla wuu tashaa cabdisalaam jilo shaakir warbaahinta dalsan bartamaha suuqa jiidada degmada Holwadaag gobolka Banaadir kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.